xilli maalmo kooban ay naga xigaan munaasabadda xuska maalinta qaran ee jamhuuriyadda somaliland 18 May ayaa waxaa diyaargarow fara badan laga dareemayaa goobaha shaaracyada iyo xafiisyada laamaha dowladda gobolka togdheer. Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada burco, waxaa saaka gaardiiska ciyaar iyo dhoolatus ciidan ku soo bandhigay laamaha kala duwan ee ciidamada ka howlgala gobolka togdheer. Mas-uuliyiinta gobolka togdheer, kuwa degmada burco iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ayaa saaka ka hadlay gaardiiska ciyaarkan iyo dhoolatuskan, waxaana bulshada gobolka togdheer la wadaageen fariimo ku aadan xuska maalinta qaranimada somaliland. waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida runtii sidan wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta badan ee u soo bandhigeen baroobadii koowaad ee diyaargarowga maalinta 18 May. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada oo runtii iyaguna si wanaagsan oo milgaleh runtii hawsha u wada. insha allah waxaan rajaynayaa sidaa madaxdii iga horreysa ay sheegtay, laba maalmood baa inoo haray. diyaargarowgeennii iyo howlgalkeennii insha allahu tacaala wuu soconayaa. runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka togdheer muddadii bisha ahayd dhoolatuskii iyo gaardiskii iyo cududii ay halkan ku wadeen ee taliyaashu har iyo habeen ay la taagnaayeen ciidanka qaybihiisa kala duwan ee sida wanaagsan saakana u muujiyay cududooda. waxay nagu soo wajahaan laba casha ka bacdi insha allahu tacaala haddii ilaahay raalli ka dhigo xuskii weynaa mowsinkii weynaa ee 18 May ee la soo noqoshada Somaliland oo ah 20 guuladii ka soo wareegtay 1990-kii. goobtanna waa Burco, waa halkii lagaga dhawaaqay waa hooyadii Somaliland. waxaan aad iyo aad maanta baroobadii koowaad halkan sida quruxda badan ee ciidanka qaranka, booliiska, saraakiisha dhammaan ay u soo bandhigeen waa ka mahad celinaynaa. waxaa laba ilaa waana sida hufan ee cololku ay ugu soo diyaar garoobeen maalinta haween ee ku aasaysan qaranimada Soomaaliland. dhammaanna waxaan u celinayaa maad maalinta 18 May ee national, maalintii dhalashada, maalintii gooni sutaaga, in maalintaa la muuneeyo oo la weyneeyo gaar ahaan haddii alla ka dhigo gaar ahaan gobolka togdheer iyo dadweynaheeda waxa u leenahay waa inaad u diyaar garowdaan. waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka togdheer iyo cid kasta oo qiimo ay maalintani la leedahay waxaan leeyahay guul. waxaan ku jirnaa diyaar garowgii aan ugu jirnay ee xuska maalinta weyn aan kusoo dhaweynaynay haddaanu ahay ciidamada kala duwan ee qalabka sida halkaas ayaanu ka sii wadi doonaa. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. bisha Ramadaan dhammaan xawaaliduhu waa lacag la'aan, adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto. isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaan taa 2022 ee abka iyo websaytka shirkadda Dahabshiil. ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websaytka shirkadda Dahabshiil. wax khidmad ah lagama qaadi doono.